kulamo ay yeesheen xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland iyo ganacsatada keena gaaska cuntada si loogu jawaabo cabashada dadweynaha ee ku saabsan kor u kaca qiimaha gaaska cunto karinta ayaa dood dheer iyo falaqeyn kadib isla garteen qodobo dhowr ah. Warmurtiyeedkan ayaa lagu taabtay arrimo dhowr ah oo quseeya arrimaha gaaska. Si looga jawaabo cabashada dadweynaha ee ku saabsan kor u kaca qiimaha gaaska cunto karinta, dowladda iyo ganacsatada gaasku waxay dood dheer iyo falanqayn kadib isla qaateen. Waxaa la isla qiray in saddexdii bilood ee u dambeysay qiimaha gaaska haanta 20 kg ahaa $43. Guud ahaan deegaanada Puntland, meelaha qaar cabasho laga muujiyey inuu intaas ka sarreeyo. Qodobka labaad, waxaa la isla qiray inay jiraan dacaayado been abuur ah oo dana gaar ah laga leeyahay, isla markaana lagu sumcad dilayo ganacsatada iyo dowladnimada Puntland. Qodobka saddexaad, waxaa qiimaha gaaska cunto karinta oo dib u eegis lagu sameeyey dhanka canshuuraha iyo dhanka faa'iidada shirkadaha lagu jaangooyay sida soo socota. Kow, haanta labaatan kg ah qiimaheeda waxaa laga dhigay $39. Haanta 13 kg qiimaheeda waxaa laga dhigay $25. Haanta 12 kg qiimaheeda waxaa laga dhigay $22. Haanta 6 kg qiimaheeda waxaa laga dhigay $12.5. Afar, guddi ka kooban dowladda iyo ganacsatada gaaska cunto karinta ayaa si joogto ah ula socon doona isbedelada qiimaha gaaska cunto karinta. Qodobka shanaad, waxaa la isla qaatay in shirkadii iibisa in ka badan qiimaha la isla jaangooyey laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Waxaa lagu wargelinayaa dadweynaha Puntland in aysan wax ka iibsan karin shirkadii sheegta wax ka badan qiimayaasha la isla jaangooyey, isla markaana u soo gudbiyaan hay'adaha dowladda ay quseyso. Abshir Cabdi Abshireysi, Warbaahinta City, Jawaab. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso. Kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.